السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا أحسن داود يال كسر وادا برامج كدب كهذا لو قيبتن أينو كو إجدونه أريم الله حريرة دجال كي 77 كي بورتا كارامردا يولي بود بالدقيدة إثيوبيا أو سن والبل لجحوسه قول أي كشجة تد دجال كي 77 كي جرهان مت كي كارامردا أود حياة سماردي يولي بحبشيدا معلمهن أي واحد دجال هذا الحياة براها برشيدا يولي بورباهنتا Soomaalida iyo waliba qaar ka mid ah kuwa Itoobiya oo iyada looga dabaaldego sanad walba hadahan oo kale ee maalintii ama dagaalkii dhaxmaray Soomaalida iyo waliba Xabashida ee 77kii oo axmaaradu inta badan ay guul ka sheegato hadaba ma jirtaa guushaasi Soomaalidaas arintan maxaa kula gudboon waxaanu dib u milicsan doonaa duubaha wadalo ogolaado bal wixii dhacay 77kii kaaramadha sidee wuxuu dhacay Soomaalida dagaalkii qaybtii ay ku lahayd yaa guul sheegan kara waxaan dhinac iga fadhiyay guuleed oo arimahaasi wax ka weydiin doono inkastoo ay jireen barnaamij kale oo arimahan aan uga hadalay oo ku saabsanaa sida ay Itoobiya ugu dabaaldegtay iyo waliba guusha ay sheegatay oo lagu tilmaamay in aysan jirin guul ay dagaalkaasi ka gaartay marka laga reebo dad birmigeyda aha oo odayaal aha oo ay ku dishay kaaramarro gobolka faafan bal arimahan ayaan eegi doonaa Soomaalida waxa kala gudboon iyo xilligaasi cidii guuleystay ma Soomaalidii halganka ku jirtay ee Itoobiya la dagaalamaysay ayaa guuleystay mise ciidankii Itoobiya ayaa dagaalkaasi ku guuleystay inkastoo oo aan ognahay dad badan ay hayaan taariikhda in markii hore Soomaalidu ay guusha lahayd balse markii dambe Itoobiya loo soo gurmaday Soomaalidii iyaga markii dambe dib loo celiyay guulad bal ayaan wax ka weydiin doonaa 77kii kaaramardha wixii dhacay iyo qaabkii wax uu isu bedelay iyo ugu dambeynta oo aan fiirin doono Soomaalida waxa kala gudboon guulaha Itoobiya ka sheeganaysa kaaramardha guulada soo dhow aad baan maasantahay saaxiib maalin weyto barnaamijka waan ka hadalay xuska Itoobiya ee kaaramardha iyo guusha ay ka sagatay ee dagaalkii 77kii bal 77kii maxaa dhacay taariikhda horta aad baan marka lagu maasanta waxa Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilaahay mahadiyaa aad iyo aad hadii aan la dhahaynin Itoobiyaannimadan ku faanayna hadii aan la dhahaynin Itoobiyaan baanma hadii aan taariikhda madow iyagu ay wajiga kala u yeelayaan ay fool xumaynayaan dhankooda dad Soomaali oo la garab ordayo oo la matelaya aysan jirin waxay taageeramarna kaga sheekeynayaan marka iyagu isu sheekeynayaan amxaaradu ma dhageysan kartid haddii in yaro damir Soomaaliyeed uu kugu jiro intayna u gelin maalinka kaaramardha waxa ka dhacay iyo guusha dhanka Soomaalida waxaan rabaa horta Itoobiyaanka markuu ilmuhu saa u dhashay oo afkooda baranayo waxaa lagu ababiyaa awooga waxaa jiray Soomaali aabaha waxaa jiray Soomaali wax kasta sanankii waxa xilliga ugu yaabili jiray maya ilaa yakii ku horeeyay yakii shalay baqtiyeeyba gidigood waxaa loo sheegaa ilmaha amxaarka marka la aababinay in waalidkii ku maqan yahay Soomaali inagana aniga iyo qoraalay aabahay ku maqan yahay Itoobiya marka Itoobiya cadaawada ina dhex taala iyo meeshu Ilaahay inagu wada abuuray iyo sida ay waxayna dhex yaalay ay yihiin waa wax uu Ilaahay dantu ka leeyahay isagu uu ogyahay waynu ishorannahay oo meel looma kala guurayo oo dhulkiiba isku yaala taariikhdaas guunkuna way taalaa maxaan ku yiraahdaa wixii la soo wada maray in iyaguna ay si u xasuusan yihiin inaguna ay si u xasuusanahayna waa muhiim innaga dhankeena markaynu fiirino horta arrintan xuska kaaramardha waxay soo bilaabatay saddexdii sano ee ugu dambeysay isbeddelka Itoobiya awal hore ma aysan xus jirin wax kaaramardha la dhaho intii TPLF joogtay iyo intii kale gumeystayaashii kale macaangagaha ay joogeenba kaaramardha iyo arrinteeda midna mayna soo hadal qaadi jirin hadday cusub tahay weliba haddana deegaano gaara unbay ku cusub tahay oo arrintan aad looga wadoodaa deegaanka amxaarad oo kale yaa aad looga dabaaldegaya saddexdii sano la soo dhaafay marka dabaaldegyo aan sidaas u waaweynay yaa la dhigaa sideedabana taariikhda Itoobiya markaa fiiriso qoomiyadahan la isu geggeeyay la leeyahay waa dadka Itoobiyaanka ma jirta taariikh rasmi ah oo ay isku waafaqsan yihiin oo ay si rasmi ah iyagoo midaysan ugu wada dabaaldegaan sababtu waxay tahay in aysan isku taariikhna ahayn
قالوا واحد تاريخه عارك قال أو عارك حسوا قيدي وجمعت كذي مركب نمان كان نمان أي واحد سقوي ما سقوي ما ضبع ما مذيعين بق ما أدى لو كل دوان على حسك تاريخه هذا عرنت قارا مرة قومية الصومالي ذو ملعب بكتاجنت معارض يا محافظ بملعب بلقتاجين دولة ده هذا ما شرها هيس وحياة مسنت هاي قارا مرة تاريخ ذو إنه تاي قول صومالية وأنا أرن أنكون بقادين أيوة وأرن أنكون نية صمع وأرن أدى فرحة جلنا إذا مركان سقف غيري صوبته وقضية لما تابتنا وقارا مرة هذا ملعب لقول له oo ilhaanada ayaa maxaaradu ka sheekeynaysaa iyada dusheeda kaga sheekeyn lahayd xanuun bay ku ahaan lahayd qof kasta beena kale ay ku wari lahayd xanuun iyo tiraanyo iyo qof walba Soomaaliya ku ahaan lahayd ilaahay waxa lagu mahadiyaa aan rajaynayaan inaysan dhicin in ama kaara mardha iyada maxaarada lagu xusay ama guuri Ethiopia lagu xusay inay naayeen dhahayna ku arag ee mana rajaynayaa inay dhacdo oo mucaarad iyo maxafid baa hadii laga mideysan yahay inay taariikh Soomaaliya tahay ee ma dhici doonto انت هذا كسو قدبو هرتا ارينتا الموضوع تاغان بين نقونتا وحنا لغا يابا مالنا مانتا اهينو سيدان لغا اود بدنيه اني نقوتا كيس ديبو سوعليا دولكا سوماليا غانتا ايتوبيا كوجرا اني نقوتا سورا غلا سببتا سا كولاي وحيتا شيكو واغي دوكسيغا هوسا ان دغن جيراي لاخرين جيراي با جيرتا او كوسابسنيد غوليد يو يو ماسكي غوردها een guuleed wiilkiisa curad ku masku cunaya marka dambana guuleed baad damcayay inuu maski dilo xidid oo masku geedka uu dagan yahay ku hoos yaal iyo masar ku dhufanaya marka markasta oo laysu yimaado la yiraahdo hal la wada hadlo wuxuu leeyahay warninka guuleed baa wuxuu dhahayaa inta xawaasha wiilkayga curad ee muuqato heshiin mayno maskiina wuxuu leeyahay inta garoonka ku dhacay xididkaas aan arkayo iyana heshiin mayno inta taariikhda kaara marna taagan tahay uu taagan yahay kiiska inaan dib u xorowno marka inta markan ka iimaano horta taariikh ajeeb ay leedahay 10 lama ilaawaan oo ay tahay in lagu faano oo aan kaga nasan karo ama markaan xasuusano aan ku iloobi karo dhibaatooyin badan oo haddana loo geysto iyo harta taariikhdan leedahay maadalku waa ilaahay waa iska talabaadna ummadii Soomaaliyeed ee ka gees isaga soo gurmatay ee weerarka qaybta ka ahay iyo dawladdi Soomaaliyeed yaa iyaduna ku mahadsan taariikhda ajeebka ah ee dhacday ee ragii ka qayb qaatay ee taariikhda laga dhigay ee laga duubay yaa ka sheekeynay aan 27 September 1977 ee ahayd markii ugu horeysay ciidanka Soomaaliyeed ay gaaraan buurtan kaara marra oo ay ka qabsadaan majusiyiinta ciidanka Ethiopia ee xilligaas kula dagaalamay Abwaan Yusuf Dheere Maxamed Sugal oo kamid ahaa saraakiishii dagaalkaasi hoggaaminayay yaa ka waramay taariikh yar oo kooban oo cajiib ah oo hadii ay wadaniid kugu weyntahay aan hubo 2-3 jeerba inaad ku celceshin isagu markuu ka sheekeynayo waa dareemaysaa inuu u hayo nashaad iyo farxad gabayuu ka tiriyay kuwa kale oo rag ka tiriyeen soo qaadanaya qaabka ay wax u dhaceen buu sharaxayaa tusaale ahaan sida ay wax u dhaceen maalinka u qabsadeen kaara marra taariikhda cajiibka ah waxa uu leeyahay 150 askari yaanu gelinay waxa ku jirta unug taangiyada lidka taangiyada hubka lidka taangiyada awadata oo ciidanka qaybka macna lagu talagalay in taangidii kaareysha ay qarxiyaan ciidankaas waxa loogu talagalay inay qarxiyaan meelaha ay ciidamada taliska Ethiopia fadhiyaan iyo deegaankiyada ay wataan iyo meelaha dhufisada adagu ah inay ka kaciyaan oo qarxiyaan wuxuu sheegay ninkii Ethiopia maanka ku tashanayay inay buurtan u difaaco ma girma ninka girma lagu magacaabi jiray oo aad loogu tashanayay geesina ahaa sida ay ugu sheeganayaan anaga aqdanada geesina kama ahayn yaa wuxuu yiri ee onoqtani ishaaleeyeen lidka taangiyadooda meesha uu ku jiray taa kaaru ku jiray lagu qarxiyay jilkiisa waxay ka heleen gacan kaliya inta kale waa la dubti waa ta hubki baa guul taasa guul ay tahay ha wuxuu leeyahay geesinimada Soomaalida markii hore ba ciidanka yar yar baa lagu bilaabay laakiin Abwaan Yusuf wuxuu leeyahay mar walba waxaan ogaanayna ciidanka markii la yareeyo intayadiisu ay ka badnaanayso sidii hore marka ciidanku ka yiri inuu 150 askari maalinkii hore ma lagu galiyay dagaalka oo si eel ah u galay maalinkii dambe wuxuu leeyahay 4 maan ka dhigay maalinkii dambana waxaan ka dhignay 20 askari baa wajahay ciidanka Ethiopia kaara marre taagnay
إلا إيه مركي دم بدأ عقده مريان أو قدام بين لاتني تضبطي سبتمبر. كن صار بقى تضعتني تضبطي أي دول استعجين كارا مرة وحنا هذا وصلنا لها. حسك قال أم حارض أي وروريتيني سواء بنا لابد عليه. لاتني تضبطي سبتمبر. إن الله حس. أمانة كسيد تاريخي جاء. سيد هذا يجوا وبين شيء جاء. سكة دوان أرنتع. أو واقع جاء. الله حس. وحصلنا ذلك عصو. حالي يتوصل يتابسي. وحنت لو واحد يكون يسقى عليه تونك ديانك. ولي وحاجة على تانجية عندنا كيتو بيا لقى جوبي. وو سبعين سبعين. سبعين سبعين تانجية دي لقى جوبي. إيه لا حد أقطع برلا على هاي أنا قاعدته. مركز وحيلين يقولوا دبلتي. يقول بنقارني. يوم مركز وضياشي على لايم. مقارنة كسر طبيعي ولي ويالب. حتى اللي هيلي كرا. مركز وضياشي بريمجيدا يجو حلي على لايم بيجي قانا نقوش. odayaashi iyo dadkii shacabka ahaa iyagu guulu yaqaanaan hal waa xusud way mudan tahay markii dagaalkan ay soo galeen dadkii inaga heeliyay kuuba iyo maxaa ku raahday dadkii inaga heeliyay yaman lahayd dad fara badan oo dagaalka soo galay ba jiray dadkaas markay soo galeen ciidanka Soomaalidu way soo jabeen laakiin de guul dagaalka marka laga hadlayo marku dagaalku socday labada ciidan is wajahayeen baa wixii ku dhacayna ilaa iyo haatan way yaalaan raadadkoodii oo waa la arki kara oo buurti xitaa laftirkeeda yaaba laga akhrisan karaa marka wuxuu leeyahay Abu Yusuf Dheere Maxamed Sugaal horeba uga sii socdeen kara mar dhamaba inay istaagin markii ay togada khatar tageen babilina ay wax yar u sii jiraan oo ay xagga buuraleyda dalka Ethiopia waa deegaanka Soomaalida babil laakiin ay buuraleyda Ethiopia ku sii wajahan yihiin oo ilaa iyo waati taariikhdu ay xusto in la tagay adiga sababo agteeda ciidanka Soomaalidu ay tageen oo markan dagaalka qowmadaha kale ay soo galayaan sababaha ay soo galeen waxay ahayd in ciidanka Soomaalidu ay talaabeen xuduudii deegaanka Soomaalida xitaa wuxuu leeyahay markan halka marayno babil aanu agteeda marayno togada khata aan talawnay waxaan la soo diray 2500 oo ciidamada Itoobiya ee ka dagaalamay Arwa ka dagaalamay ee Kongo iyo meelahaana lagu soo tababaray oo dameero fara badan wada aad iyo aad martabeero marka dabare mid government ku hubaysan dabare ku hubaysan wargeed amxaaradu dameerkan bay isticmaali jirtay dameerkaas uu rara marka 2500 askari ciidanka iyo dameerahoodiiba anaga inagu maqan yihiin xitaa warqadoodii waa hayna waxaan jeclaan lahaa bal taariikhdan aan ka sheekeynayna abwaankii oo ka sheekeynaya inaynu aynu ugu duuna daawadayaasheen aad maashantay waxa daawadayaal bal muqaal kooban oo Abu Yusuf Dheere uu ku sharaxayo jabkii xilligaas ay gaarsiyeen ciidankii Ethiopia aan idin ku duuno ka yar yahay inuu ka effectsan yahay waa markaan ogaaday way markii ugu horeysay 400 iyadu dhigteen konton kontona iyadu dhigteen oo sidii L oo kala way laba sidii L u gaaraysay iyo mid xiseef oo dhawr ka soo waxay way iyo unug kaare bilii waxa wadaa oo taangi wax ku hoggaaminayaa dhex gasho ninka disha ama soo qabata maalinkii labaad afarta maan ka dhigay kontona way markii ugu dambeysay 2020 baan ka dhigay girme intaa gacantaaba laga arkay taangigii baa lagu dhex jiray way wa maashi oo abaad u lahaa gudjifki iyo lafuhu way taxnaan guga sagaalad way anaan lahaa utunteeda ubad ka dhashay abad xasuusnaane كوانا انسي اوغي لاذية بلداء اسكر تيرادية 40 كفوق بها لدي لي افسر كودي وكيلا اينا بقرمي هو امر ويناي كرمي هو امر ويناي ها طور اي افرتن سكال باكور امطي وايقو هنا اي من اني السوداني اللي يدهدو وقرنا الى ويلاهن اوريجينا للسوداني بوها لكن اسكا حمارة اي قرمي تاسنا waxay ku noqotay guushii labaad bay idii noqotay iyaga raadiyay yaa naxsadii ugu weynayd waxna joojiyay markaas waa la waayay waan sii soconaa kolki dambe daaqata markaan toga erar la ila gudubnay ha oo baabil herar bidix aan kala simanahay yaa waxa la soo diray 2500 oo nimankii cadwa ka dagaalamay ee Kongo la geeyay oo hawl soo jirkii hore weeyay oo 2500 oo dameer wadata
سمير كذي الله صار هري ولي بلاي لسوق الشيء يعني وو the last وو the pension من تدلاتين شركة يرمى رجاس واي هنا صاب حين بوجود مسألة أي حد ير مالي مرل نك كمان نقول نك كمان نقول كوا أنا إذا كلا يدي تريا حتى واحد كمان نقول أبريتيرش كده وراقه هذا يليس كده والله حد قلدو بل أن أني ما نمر كا دتك الصوماليات أوج واحد عاي سبعين سبعين كي دقيقة أحمر الصومالي ذا إيو إثيوبيا ومر كده مد الصومالي ذا اللي هيلي أو قوادش الشيء أو كارخو ده عرب هايين أي صار قلنا دقيقة أو مر كده ما هي نقطة الصومالي ذا على سرها لقى قاتي ودبلو عليه مر كله فيريو إثيوبيا جرهن أحمر ذي أو شيعنا يس قول حلي قاني دقيقة سبعين سبعين كجارت أو أكارم مرد الشيء يس oo dadkii Soomaaliyeed ee dhawhooda arintan ay ku soo dhacayso oo qofkii damiir leh ee waxa weeye wadaniyad uu dhifsanayo maxaa la gudboon markay qadada noocan oo kale ay taagantahay Soomaalida horta in nabad la ahaado Itoobiya oo lagu dhaxmilmo iyo in sidan la kala ahaado anuu leen waxa ugu maraysa in sidan la kala ahaado oo taariikhuna ay kala duwanaato dadka Soomaaliyeed ee taariikhdaas dahabiga markhaatiga ka aha maanta waxa dhacayay Soomaali meeshii taalo arkana iyagu urku taala badan bay qabaan oo aad ugu ma farxi karaan maanta waxa taagan laakiin ala aqal inaan nool lahay oo taariikhdeena wali difaacan karo intoodii dhimatayna ay taariikh inooga tageen sida abuunka hadda daawanaynay oo kale inta noolina inooga sheekeynayso inoo fahamsiinayso wixii maalinka taagnaayay sida la yahay waa wax Ilaahay lagu mahadiyo ummad ahaan baan wali u jiraa waxa kale oo aad Ilaahay lagu mahadiya maanta Cabdi Ilaahay sanadihi uu joogay ma jirin wax Soomaalinimo soo hadal qaadi jir aad iyo waxa kaliye ee lagu faani jiray waxa ahayd Itoobiyaanimo Itoobiyaanimo ku faanayna Ilaahay Itoobiya naga dhigay baan ku mahasan wax saasa lagu anqarin jiray dhalinyarada marka taagnay hadda isbeddelka iyo waqtiga waaqiciga hadda aan joogno maadaama inoo saamaxay inaynu aragtideena hadli karo waxaynu jecelahay sheegi karo inta in ka badan baynu horay u sii socon karaa kuwa dagaalka qaybta ka ahaa ee nool ee hadda sii gaboobay iyo kuwa wuxuu ka soo gaaray iyagoo dhalinyaro ah iyo kuwa hadda jaanqaadi doonaba Soomaalinimadu iyadoo inagu weyntahay oo taariikhda ka raamarna ay inagu weyntahay oo si weyn loo xusayo yeyno noolaan doona sanadaha soo socda insha Allah gumeysi iyo gumeysi kalkaal iyo taariikhdooda foosha xun ee madawna way israaci doonaan wagaag aad u maasan yahay gule daawadayaal intaas ayaynu ku soo afmarina barnaamijkan aan uga hadlaynay karamarna iyo xuska Itoobiya ee ay guusha ku sheegato iyo Soomaalida waxa kala gudboon tan iyo kulan dambe waxaan idin ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo